إنن ساك شقة تجي إلمه يسي رير كيسيو سنادو مش جوعي قارقود أي كل شيء هنتي دودي غريه دودي إن مالك أي لهايم بابور تودي صبح لقى صدري بالرهت على كنول يا بروفيسور سفيان سدابة واركان عذا هدا كت عن مجال الله سبحانه بروفيسور سفيان صدو أرنتاس سدوا ركتن رهت على كنول وعقبه إن أما عقاب حق الله وتم أي واحد قد بين شعب صوماليات خاصة ندك لهذا الرحوين تا إيه هل كاد جنا سلام الله عليكم ورحمة الله وبركاته سبغلار ونكسن مركلة صاحب بيال كسر دوادة دوني دو تواني فوات كلا سعوتان برامجيادة لحريرة الرماها بلشادة إيو سيدو كلاتو برامجيادة سياسة ده إيو وراركا انتبا هل كان وحان دين كسر قدبين دوناه برامج لحريرة حالات دا قود سياسة دا صومالي دا iya hadalaha intii ugu dambeysay maalmahan si gaar ah barnaamijkan waxaan intiisa badan diirada ku saari doonaa magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool iyo dhacdooyinkii kala duwanaa ee ku soo laabanayay muddooyinkii ugu dambeeyay iyadoo toddobaadkii ugu dambeeyay aan ognahay halkaasii in ay xiisad culadeed ka taagantahay dad kala duwanaa ay ku dhinteen waxa ilaa iyo 2007 markii ay Soomaaliland la wareegtay Laascaanood dadka deegaanku ay sheegayaan ama ka soo jeeda dhaqan iyo siyaasiba inay dhacdooyin kala duwan ku soo laabanayeen sida aad u jeedaan waxa garabkayga fadhiya Professor Sufyan Sheikh Ahmed oo ah madaxa xisbiga Talakunool siyaasad ahaan dadku kala aragtiyo kala duwan baa laga dhiibtay arintaas nimba sib uga falceliyay balre Talakunool iyo Professor Sufyan sidee bay u arkaan dhacdada hadda ka taagan magaalada Laascaanood Professor Sufyan soo dhawo وأنا كأجمع هالعلنا وقت جاجا أولاً وري محمد عباس شينو وما سنتهاي وكل واي دوني the 24 and أرنتا كتاعن لسعانود ونسيب درو and كتي مدل كصوماليا أما شعب كصوماليات and وأنا أرنو بعهم وقت جان حاضر كائن لحليو and وحنجعلنا هاي حزب جينا أنا كسياسة دينو وعد هاي وأرنتا سكواد and أرنتا أنا مركو حيلة هاي محاكين الدجال كان een dibaatooyinka ka imaan kara maxay tahay hadii qaababka qaar kood oo hadda dad badani ay ololeynayaan loo sii wado iyo sidii loo xalin lahaa marka aan ku hormaro een maxaa keenay dagaalkan een dagaalkan waxa keenay runtii sidana anagu aaminsanahay xaqiiqdana in dadka gobolka ama Soomaaliland oo dhan marka la isku duubo la raascaanood kaliya maaha ay ka tageen ama ay ku xadgudbeen sharciga Allah subhanahu wa ta'ala usoo dejiyay oo ahaa inay ku xukuntamaan kitaabka jaamacay sunnada rasuulka sallallahu alayhi wa sallam waxay doonteen dimuqraadiyya waxay u sacyi gareen waxay u ololeeyeen inay gaalada u dhawaadaan waa cuqubo ama ciqaab xagga Allah uga timid waxa kaloo dhibaatadu ay ka jirtaa in dhawaan sida Soomaalida inteeda badan ay xusuusto ay ku xadgudbeen shacab Soomaaliyeed khaasatan dadka leh raxweynta ee halka deganaa ee nin saaka shaqo tagay ilmihiisa iyo reerkiisa iyo sanado meesha joogay qaarkood ay ku dhasheen hantidoodii guryahoodii maalki ay lahaayeen baabuurtoodii subax laga soo diray ayagoo aan waxba haysan waa cuqub Allah subhanahu wa ta'ala ana sunnadiisa isma bedesho Allah wuxuu balan qaaday ciqaabta dadkaasi inay ku iimaaneyso waana qayb ka mid ah ciqaabti mid saddexaad ama dhibaatada saddexaad ee haysata waxay tahay oo ka timid labadaas dhibaato inay diinta Islaamka ka tageen iyo in ay dad muslimiin oo Soomaaliya kala ku xadgudbeen waxay tahay in Ilaahay reer Laascaano toofiiqdi uu kalumay oo iyagii aysan maanta isku raaci karin siyaasad qolana ay la jirto gobolka Puntland qolana ay la jirto Soomaaliland arintaas markaa waxay keentay in ay dhibaatadaasi noqoto laba walaal oo isdagaalamaya oo dilaya ilmihii yaraa iyo hooyooyinkii dibaato waa midas ee way hay marka aan fiirino marka laga reebo ku dhaqanka shariicada islaamka oo deesi guud aan ognahay meel kasta oo aan shariicada islaamka ee Soomaali wala socota shariicada islaam laga ma dhaqmay hadda absolutely ee qaanun la sameystay ba jiraa oo maamul goboleed han noqdo ama han noqdo dowlad federaal han noqdo ama Soomaaliland oo inay madax banaani iyadu gooni uga go'day Soomaali intaadii kale ta sheegatay han noqote halka marka aan ka fiirino waxa ka socda Laascaanood relaas aanu waxay ku eedeenayaan Soomaaliland ee ka dambeeyso maamulka Puntland wuxuu ku eedeenayaa Soomaaliland ee ka dambeeyso dadka qaar kood waxay ku eedeenayaan iyagana ee siyaasiinta marka la fiiriyo Soomaaliland ee ka dambeeyso relaas aanu qaar kood iyaga dhaxdooda isku eedeenay idinku muuxaadu aragtaan kali ah waxa dhibkan keenay inuu yahay labada cuqubo oo kitaabka Ilaahay laga tagay iyo arinta tarxiilka dadka lagu sameeyay and well and نعم عقوبة معناها مركو جوه رئيس بس إذا سبا سنة إلى اسمه بدوش
سنة الله سبحانه وتعالى قفك بني آدم كاهي مركا وكحد قلبه كتابك الله عقابه وتعالى هدي بني آدم إسكا تبردرن وكحد قلبنا عقابك الله وتعالى وحان مركا إنا يجو إسقلافين أما قولنا بولن لجرتو قولنا سومالي لن لجرتو وكونسيكونسي وعربتي فعلك أي سمينو هاي دينة إسلام كي كتاقين أما إن أي داد بني آدم أو مساكينة أو أي وليبا يسيان أو جيدري يمقعي لوسو بحي يمركي هرميشا لغسو ترحيلا أي أخايد أمان سلوه لو ما أنتنا أمان إيسان إيسان وحي أخايد وعريبتي كتمي دقال كان مانت جيلا وحن رمينا نقول درو بولان إيو سومالي لان والابا قبل أو كترسن سومالي وحي كتر تمان سيدي قالة دو قدوالة هايين وحا أقران دستورو كسي فالحون ميدك فدرالك ومثلا قضب كي ينتنو ذان كدو ديني وحا ان جندرك ايو ان LGBTQ وحو كجرا لبدو دب دستور كجرا سومالان وغجرا بولان وغجرا سومالان تلابس بولان تلابس قادي وحي ممنوع دي قدنين كي سنة ها اي دين تسلام كو قولت سو عقابتن halkaasi ka timid mid kale waxaan rabaa shacabka Soomaalida inay fahmaan waana wax aad oo maanta qof nagu sindiidi kare arinta een ka socota laas aanood ma aha arin Jubaland ama arin aan dhaho arin Somaliland ama arin Puntland ma aha waa arin laas aanood iyagiina isfahmin waxay la kari jiraan labada dhinac dhinac walba wuxuu isticmaalaya dhinaca kale inuu ku weeraro waa proxy war waxa la dhaho ama dagaalka loo adeegsado sida dadban dadka loo adeegsado waxa isdilaya waa iyagii waxa dhibaatooyinka ka dhaxaysa waa iyagii xalkuna wuxuu yahay inay toobad keenan dadkii ay dhaceen hantidoodii u celiyaan ayagoon dhexdooda ka heshiyeen laas aanu dadayeen oo ay yeeshaan toofiq haddii sida sameeyaan hala imaanay relan laas aanu waxay aaminsan yihiin cidii dadka tarxiishay ee dadka dulmiday in ay ahaayeen Soomaaliland oo waliba banaan baxba ka dhacay magaalada laas aanu hadii aad xusato waqtigii dadkaasi la tarxiilahay si kastaba loo dhigo arinta relaas aanu boqolkiiba boqol waxay leeyihiin anagu dambi kuma aanan lahayn anagaba waan la haystaa Soomaaliland baana haysta Soomaaliland taasana dibka ka dambeysa adiga midaasi ama tala kuna uma muuqato well waxa xaqiiqdu tahay mantay relas aanood waxay qaateen hubkay qaateen waxay hubka u qaateen ayagu inay isdifaacaan waxay ahayd haday daacad tahay inay hubka u qaataan dad masaakiino oo ku dhaxnool oo sanooyin ku dhaxnoola isku dhalay meesha oo degan oo aan dib u geysan oo inay hantidoodii iyo maalkoodii ay uga soo raraan just because inay raxanwiyeen ama qabiilayeen waxaa kaloo cajiiba oo aan rabaa dadka Soomaalida inay xusuusiyo qabaail badan aad degan laas aanood oo aan ka hayn raxanwinta ma soo rari karin waxayna u soo rari waayeen waxay ka cabsadeen ciribta ka imaanaysa mesela hawiya buuxa isaaqo kala jooga daarodo kala jooga qabiilada kala ma aysan soo rarin raxanweyn waxay u aadeen inay u arkeen inay yihiin dad ayaga fikirkooda dad ayaga ka hooseeya lama ooyaana ciqaabtiina waa haysataa xalku marka ma aha maantay inay iska riixaan dhibaatadaas oo yiraahdaan anagu mas'uul kama ahayn because mas'uulay ka yihiin waa ka qayb galeen meesha lagu soo bixiyay waayaga hadday diidi lahayn ku adkaysan lahayn arintaas ma dhacday waxaan rabaa inaan ku daro dhinac kale oo ah xisbiga talku noo inaan ku daro dhinac kale oo ah waxa jiro qaabab far badan oo hadda loo wajahayo ama dadku ay wax layaan dagaalkan maanta laas aanooda socda qaarkood waxay keenin karaan khatar khatartan ka weyn qaarkoodna waxay keenin karaan halkii waxaan jecelnahay codkeena hadda ree talku noo inaan ku darno anaga ma rabno qof Soomaali inuu dhinto ama ree laas aanooda haado ama ree Hargeysa haado ama ree Puntland haado ama meeshu raba joogo qof kasta oo Soomaali oo dhintahay waxay dhibaato ku tahay waxay garab xumo ku tahay waxay wiiqaysaa awoodda dadka Soomaaliga sida daraadeed waxaan aaminsanahay dagaalka in la joojiyo waxaan taageerinaa codka dagaal joojinta ee codka in la sii bunbuniyo ama qabyaalad lagu saleeyo qabiilkii waa ka soo horjeedna waye arinta la xiriirta falcelinta ka dhalatay sida hadda muuqata Soomaaliland way ka hadashay arintan wasiirkeeda warfaafinta ka hadlay xaaladda la dejiyo madaxweynaha ka hadlay dad buu eedeeyo madaxweynaha Soomaaliya oo kamid ah Xasan Sheekh Maxamuud oo sheegay in dhibaatada qayb ka yahay ama madaxa Soomaaliya soo martay oo kale Puntland iyadu si toos ah Soomaaliland u weerartay oo madaxweynaha Soomaaliya Puntland Saciid Cabdullaahi Deni iyo ku xigeenka Axmed Cilmi Osman Karaash dhamaantood arintan waxa weeye waxay ku eedeeyeen Soomaaliland baarlamaanka Soomaaliya in daawata laga yaabo dood adag baashalay ta dhaxmartay oo kala aragtid wanaasha arintaas waxa libaano waliba reelaas aanood iyo sool ka soo wada jeeda ay isugu falcelin gudaha baarlamaanka nimanka la yiraahdo beesha caalamka oo Mareykan iyo Ingiriis safiiradooda waa iyagana waad aragtay baan filayaa inay iyaguna ka soo saareen warar ay leeyihiin colaadaha la joojiyay bal falcelinta
كدالات سيد وارك هذا well مركو ورسا أنكو هرمر الله بقضه أو يرير كدبنا نقوله and وحنا وارقنا يعني حالتها أي وح قلتنا تلابين قلتنا القاضي and برلمان كا ريرلاس عنوت كمورن كاحتاجني وامد كان هذا كهله إني هل ماذا لاس كيمت لوكاس كيمت سوري السنة جي عينا بكيمت isku horimaadka baarlamaanka Soomaaliya ka dhex wadaan wa dagaalka saxda ah socda shacabka Soomaaliyeen waxa loo baahan yahay sawirka saxda ah waa mid qas oo ah dhibaatada waxa wada waxa wax dilaya waxa is haystahay waa reer laas aanood iyo soo leysna aan haday igu heshiyaan xalal gaariya dhibaatadu waa dhamaanaysa soo arin ma aha Soomaaliland ay wado gooni u wado Poland gooni u wado labadaba waa la isticmaalay waa iska soo horjeedan qolba dhinaca soo jeeda taas waxaan rabaa shacabka Soomaaliyeed inaan si aadkayno inay dhibaato taas tahay waxaan rabaa inaan ku daro beesha caalamku ayagu waa ku raaxaysanayaan waxa waxa aad leedahay waxa la dhahaa lip service inay yiraahdaan hal dejiyo arinta ayagaana dabka hooska wada ayaga hurinay waa waxay rabaan waa qorshahoodi waligood baa ay wadeen Soomaaliya inay dagaal sii gasho in la isdilo si awoodda Soomaali u weeqanto si Soomaali jilbaha dhulka u dhigato si ay danahooda uga fushtaan qaabkay u weeqayaan well markasto dagaal uu socdo markasto dhibaato ay socoto markasto la isdilayo awoodii Soomaaliya si baxaysan waxay ku soo gali karaan inay yiraahdaan in dhexdhexaadino waxay ku soo gali karaan in qolo hubsiyaan qolada kale ay disho waxay ku soo gali karaan inay yiraahdaan argagixisa joogto meesha way idin taageerina waxay dhinacyo badan ku soo gali karaan waana qaacido ay leeyeen western ku oo ay ugu tala galeen inay markasta wadamada saas kale ku fargeliyaan now xaqiiqda waxay tahay waxaan arkay qolo kaleeto oo badan oo odayaala oo aan isleeyahay runtii hadalkoodu khatar aad weyn u keenin kara waxay ahayd in arkay odayaal durbaanka u garaacaya ama guluf colaadeed garaacaya oo ku garaacaya in laas aanood loogu taageero magac qabyaaladaysan magac daarood in lagu taageero oo ay leeyihiin aan meesha isku tagno aan gurmano aan taageerno arintaasii waa khatar aysan ka fiirsan odayaashaasi waxaan jeclaan lahaa in aysan afkooda mar dambe soo marin waayo marka aad leedahay guluf colaadeed oo qabyaaladaysan marka aad ku baaqaysid la hadlimaysid dadka adigu aad odayaashu u tahay waxaad la hadlaysaa Soomaali oo dhan maamaba waxaa jirtay wiilba laba wiilba lagdamayay markaasaa wiilasha mid kamid hooyadiisa la joogtay marka waxay ku tiri wariya qonof oo halkaas ka mar marka suuriyada waa noo wada sheegta labadeena marka wax weeyaan marka aad guluf calaadeed oo qabyaalad ku saleysan aad ka ciso tiraado laas aanood hal lagu taageero waxaad ogaataa in aad la hadlayso dadkii kala Soomaaliyeed oo ayaguna ay isticmaali karaan inay opposite reaction ama ficilka aad waasamayso midka duunay kana arintaasna waxay leedahay consequence aad u xun waxaan kala rabaa inaan u sheego odayaashaas arinta waxaad ka wadaa waxaa jiri karta qabiilo kale oo falcelinta odayaashan kacaan ka sameeyayaga well of course marka aad tiraahdo hal lagu weeraro in Somaliland ama Isaaq because afka saas ay ugu dhiftaan Isaaq hal lagu weeraro aan olole ama guluf qolaadeed oo daarood hal lagu weeraro marka aad tiraahdo waxaad u sheegaysaa dadkii kale in dagaalku uu yahay dagaal qabyaaladaysan qabiil marka la yiraahdana ajanda kala soo galaya qaacidada nimada isbedelaysa waxa iimaanaya in dad kale ay soo galaan waxa iimaanaya nimanka la yiraahdo Isaaq inay badan inay heeran hiilo diroodan inuu soo hiiliso irid inuu soo hiiliyo Soomaali inuu soo hiiliso so consequence-ka warka aad leedahay marka nin oday oo dad u taliso waxa la rabaa in aad ka fiirsato meesha warkaagu u tagayo arintaas waa qalad halka rasmigaana wuxuu ku jiraa reer laas aanood kaliya in la heshiisiyo ayaguna isu yimaadaan ayagu haday heshiyaan cid bini aadan oo weerari karta ama isticmaali karta ama la dagaalami karta ma jirto haday rabaan Soomaaliland ay ku biirayaan haday rabaan Puntland ay ku biirayaan haday rabaan kaligooda istaagayaan saddexdaba awood u leeyeen laakiin waxa qalada ayadoo odayaashaasi ay og yihiin in dhibaatadu ay ka taagan tahay reer laas aanood dhexdooda in ay ku baaqaan guluf colaadeed oo qabyaaladaysan in isaaq lagu aado because that is a losing game waa arin ay ku guul dareysanayaan waana arin Soomaali oo dhibaato u keenaysa waa waxa xusid mudan qaar kamid dadka reer laas aanood oo aan wax ka weydiinay arintan inay noo cadeeyeen in inay wax hada diyaar u ahayn in Soomaali dab kaleeto ama dhinac qabyaaladeed hawshan loo dhigo iyagu hawshu aysan ahayn sida loo dhigayo in raali ka ahayn meelaha qaar kooda kala hadalada laga yiri wayahay marka aad fiiriso dagaalka Soomaali dhexdeeda ka jira ama ka jirayay 30 sano la soo dhaafay inta badan waa hanaan qabiil buu ku bilowdaa kadibna waxa weeye faraka baxbu noqda ila ki wadan ku burburay markaan aan u dhigno arinta reer laas aanood maanta idinka ka tala ku nool ahaan aragtidiin ma in Soomaali dhinac inta iska wada taagto xal loo helaba mise
وإن مملكة الصومال لان شعبنا يا ريال عانوا تسيقوني الله حضله أو مملكة سوحي مساء وحنا هذا هي دولة فدرالك يا مملكة بوتلان ودرس ليه شعب ريال عانوا تدفاعا مدنا حالك سياسة دي تلقنول وعادية dad kani waxay ku xadgudbeen Allah subhanahu wa ta'ala sharciyisi number 1 toobad keenana soo noqdeen number 2 magdhow ha u sameeyano xasiyeen wixii dadkii masaakiinta ay ka dhaceen xoolaha islaamada iska bixiyeen number 3 ayagu dhexdooda ka heshiin solution kuma aha in dawladda federaalka ay soo dhex gasho anagu dawladu ma naqaano waa ogtahay fikirkeena siyaasadeed waa dad ku dhacma diin kale oo diinta islaamka ah laakiin cid kale oo dhexdhaxaadin karta ay ma jirto waxa kaliya oo xalka keenin kara markay labadaas tilaabo qaadaan in dadka reelaas aanooda ama meeshaas degan inta isku yimaadaan ayagu ay sameystaan tawfiiq iyo midownimo markay midnimada sameystaan arintan halkaas ku dhamaanaysa haday rabaan san sheegney Soomaaliland ku biir kara haday rabaan Puntland haday rabaan Khartoum isteed la baxeen magac kaligooday taagna kara either way solution ku wax waa ayagu dhexdooda inay ka xaliyaan because dagaalka hadda socda oo la dagaalamayo waa laba nin oo ilmaadeer oo is dagaalamaysa laakiin magac kale loo bixiyay xaqiiqdu waa saas waxaan rabaa shacabka Soomaaliyeed inay wada ogaadaan qolana waxa ka dhaxaysa rivalry macnaha siyaasad isku soo horjeeda ka dhaxaysa waxa la yiraahdo Puntland iyo Soomaaliland waligood ay soo jirtay muddo ay soo jirtay shacabka Soomaaliyeed waa wada ogeyn ayagii loo isticmaalaa dhinacaani markuu rabo dhinacaas inuu weeraro reelas aanood isticmaalaa dhinacaan kale markuu rabo dhinacaan kale inuu weeraro reelas aanood isticmaalaa waxaan ka wadaa markay Puntland rabto inay jub Soomaaliland dhibaato u geysato reelas aanood isticmaashaa markay Soomaaliland rabto inay dhibaato u geysato Puntland reelas aanood isticmaashaa waxa la rabaa reelas aanood intay isla fadhiistaan inay iyagu isku yimaadaan then solution kun halkaas ka imaanaa laakiin waxa ka horreysa waxaani waa uquba Allah subhanahu wa ta'ala ku rido waxa ka horreysa inay Allah toobad keenan waxa ka horreysa oo ku xigta in ay hantidii ay ka dhaceen dadka masaakiinta ee raxanweynta la yiraahdo ee ay soo rareen ee dhibaatada Soomaali wadoogta u geysteen inay ka toobad keenan falcelinta siyaasinta Soomaalida sayd aragtani well siyaasinta Soomaalida waxaana siyaasiin ugu yeerimayna anagu afka inuu iga xadmo rabo laakiin dadka Soomaaliyeed ee qaar kood aysan u qalmin inay wax yiraahdaan waxa guuxa aan dareemayno wax waaye dad badani inay ku faraxsan yihiin dagaalkan inuu bilowdo in dagaal qabyaaladeed ama dagaal qabiil oo kale to markale inuu bilowdo dad badan inay daneeyaan sababta u daneeyaan waa kala duwan tahay qaar waxay u daneeyaan waxay aaminsan yihiin dagaalkii 1990kii waa lagu kala guuleystay laakiin sidii lagu kala guuleystay wax looma qaybsan qaar aaminsan waxay leeyihiin dadkaasi siyaasada 4.5 ka waa qaldanta 0.5 ka macnaha marka xagga la iska dhigo oo loog yahay inuu qaldan yahay afarta waxooda wax loo qaybsanayo ma aanay ku leeyihiin dad badan aaminsan waxay aaminsan yihiin dadku inuu kala badan yahay qabiiladu inay kala badan yihiin therefore in loo kala badiyo mesela qabiilka la yiraahdo hawiyo kale waxay aaminsan yihiin rag odayaal ah waxay aaminsan oo yiraahdeen oo idaacadaha ka yiraahdeen 138 waddankana therefore waa inaan helno inta u qalanta 138 isaaq sidoo kale to marka dad badan ku faa'iideysanaya waana waxa aan rabno odayaasha gulufka colaadeed ee qabiilada ku saleysan colaadinaya ama naadinaya inay ka fakaraan dad ayaa runtii u taagan oo daneynaya maanta in dagaalkii mar laba dib loo sameeyo dad ayaa waxay rabaan in mar kale loogu celiyo second chance rabaan marka anaga xisbiga talku nool waxaan aaminsanahay fikirkaasi inuu qalad yahay waxaan aaminsanahay dagaal sokeeyo oo dambe inaan loo baahnayn waxaan aaminsanahay arintaasi xalkeedu inay tahay dhamaan Soomaaliya inuu laabto kitaabka Ilaahay khaasatan labadan gobol ee Puntland iyo Jubaland ee ku tartamaya inay gaalada u dhawaadaan iyo jacaylka gaalada ku tartamayaa inay dib uga soo laabtaan Ilaahay u toobad keenan in reelas aanu ayagu heshiyaan halku kaas waa